ama inta ka soo qayb gashay kulankan sharafta badan oo isugu yimaadeen Umar iyo Cabdalle ku nool Cape Town. Waxaan leenahay horta markii hore Umar iyo Cabdalle horta inta ka soo qayb gashay inta maqamba waa mahadsan yihiin. Ducadan waa duco Umar iyo Cabdalle qof laga qarimaayo. Umar iyo Cabdalle dad qarsoon waa ka weyn yihiin. Waxaan leenahay horta Umar iyo Cabdalle meel kasta ay joogaan warsangil Allah ku dhowro, ducadan warsangil Allah ku dhowro dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay kabacdina Soomaali weyn Allah ku dhowro, meel kasta ay joogto intii Soomaali ama badugu dhimatay ama meel kale ugu dhimatay, waxaan leenahay ducadan aan bixinna Allah ugu naxariisto. Walaalayaal, waxaan rabnaa wax kale maahan oon u istaagnay Umar iyo Cabdalle meel kasta ay joogaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo sidaan isugu xirannay South Africa inay isugu xirmaan, iska warqabaan kooda jiran, kooda dhinac kastaba ah, wanaagga inay isugu xirmaan, xumaantana iska hortagaan meel kasta ay joogaan. Warsangeli meel kasta uu joogo, waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo inuu sidaan isugu xirmo, wuxuuna isugu xirmaa wixii wanaaga ma wixii xumaana waa ka soo horjeediyaa. Waxaan kaloo rabnaa beelaha Soomaaliyeed nala dhashay umma shiri in aan duulaan ku nahay, aan nooc kale ku nahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo in ayaguna nagu daydaan, waxaan isugu nimid waa wanaage inay wanaaga nooga daydaan haddii Ilaahay yiraahdo. Markii waxaan leeyahay hadal badan haan ma buuxso isku xirnaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan isku xiraanno. Waxaan kaloo taageersannahay maamulka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo inta maamusha iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaan taageersanna haddii Ilaahay yiraahdo maamulka ka socda hadda Jowhar. Markii waxaan leenahay haddii hata Hiiraan lagu qabto annagu waa taageeraynaa, dhihi mayno, laalab geli mayno. Markii waxaan leenahay haddii Ilaahay yiraahdo hadal badan haan ma buuxso, beesha kor Allah ka dhigo meel kasta joogaan. Waxaan rabnaa kuwa qurbaha Yurub joogana saan isugu xirmaan, kuwa Ameerika jooga saan isugu xirmaan, kuwa Muqdisho joogana saan isugu xirmaan. Haddii Ilaahay yiraahdo sanada soo socda waxaan gaadhaynaa, waaba noo tali hadda hal xilli baan leenahay. Wixii kaloo aan helno xataa haddii Ilaahay yiraahdo inuu hal qof noo taliso sheekayni, waxaan rabnaa haddii Ilaahay kulankan dhigno sheekayni jiilka Sheekh Xasan Cadde Allah ka thawaabi aan leenahay. Sheekh Xasan Cadde Allah ka thawaabi aan leenahay. Dimbigiisa Allah ku dhaafay dimbi mal haddii Ilaahay yiraahdo saan jecelnahay.
بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فيديو كان عنده هنا أبا إن كليب كان عنصمي هنا وامد متقنعة إن كده يشوا إيو متقنعة إيو ورسعت معناها برامج ك أو هذا ما هن مد أبا فانة أبا متقنعة محلير هذا إن استوتوس إن وياي وحنال كان وقدو بينا فيديو كان walaalaha ma taqaana nala dhashay amba ma taqaana nala walaal ah in ay nooga daydaan sida aan ma taqaana isu dhex galnay amba ma taqaana sida aan isula jirno oo kala faquuq amba ma taqaana kala har amba kala xumaan amba isu calawtinimo aan lahayn oo ma taqaana maxaa la yiraahdaa dadku markay qurba ay tagaan waxay yiraahdeen leesuma qoslo amba ma taqaana leesuma ma taqaana dadku waxa qofka waxa saaxib la ah ama qofka marka shirkada la ah amba qofka markaas ka jeeb weyn laakiin maanta in ay aan anagu markaan qurbaha aan joogno soo afrika hadaan joogno waxaan nahay sidii dadkii ma taqaana xamaaliga ahaa oo loorka isu qaadayay amba ma taqaana maxaa yiraahdaa wixii yar helaan jabki rooti helaan wada cunay walaaltinimadan waxay ku fiican tahay in aan leesu sheegan ma taqaana ma ana ka jeeb weyn amba ana ka sidaas ah amba kala xumaasho iyo waxa marka hadaan warsan gali waxaan isugu nimid maanta anagoo kulan amba isumaad weyn oo balaaran oo aan ku duceysaynay iskuna ma taqaana isuna ma taqaana maanta xus macnaha warsan galiga ay nooga daydaan aan sameynay ayaan waxaan ku qabanay Western Cape magaalada Cape Town town centerkeeda oo waxa ah Bellville waxaan rabnaa walaalahayna jooga ka bilaabata South Africa magaalada ugu xigta oo ma taqaana Johannesburg Rustenburg hadii loo baxo Afrikada kale Nairobi amba Europe ta walaalaha degan America walaalaha degan
أستراليا مالكاس إنه ورسيلي جوجان جعل هاي مركا وحان لين هاي أنت عرقت في دوجان إن أيو مركاس أيكو برارجان أي متقانا سيدة أي تدك سو كيني الهاين عن سولا وده حريل إن سيدة ولا على هج ولا على يال ولا على كم ده أم با تدك عن قرابة ده نهاي أو جوجا يوروب أم با أمريكا نقول سو حريل إن أنا نقول أنا متقانا سومات كين أو نقي سومات قلب فرنان له مركا أيجنا وحنا من إن صوت سان سيدة أي متقانا يوروب هدينا لميتها سو أفريقيا دي لميتها إيه هديك هلا وإن أنا أرجنو سيدة أنا أوسو قد بينا ميديا أنا أوسو قد بيا هدي وابسيد أي تاي هدي أي تاي تلفزيون هدي يوتيوب أي تاي وحنا بحنا هاي إن أنا أيجنا أنا كأرجنو ورسنجيل دتكو حيد هي جيران هراء قبيلنا وادا في قرن من غن دت مانتا أو أي تاي تاريخ ولا بعدين كبيش أفراد الله بدو كنت ماني لحدة وحن سوني من ماذا بيش ورسنجلي وحاسو قبل قبيه من ماذا بيش ورسنجلي نبضون موسى مودة أفرح نبضون فارح عمر عدو نبضون محمد جينو حسين نبضون محمد أحمد جيدع نبضون علي حسن علي بوفي نبضون عيسى حسن علي نبضون بوتالي علي موسى نبضون مختار محمد محمود نبضون أحمد محمود دقي نبضون إسماعيل عبدي معلن نبضون عبد الرساق حاج عصبله يعني هو عبد الرحمن عبد الرحيم إيه إن إنت عن كبدن أو مدة سومالي ده إني قال سوق يبقى لين نبضون له أقوني هنا له مشايخ له علماء الدين له إذا أو إسكو ما تمانت لا إسكو راعي لقونا الدعاء استي لا إسكو نوافقه قرابة من المدى أنا ميل سر الجرسية. الرحمن الرحيم وحاس سلام يا رمان بربارك عمري عبد الله أضياش علمدا وحضرنا يا سلام يا وأنكم هتسيهن سدا وناجة أه أو ماشى متقنحوها يسوق كينو وعي أنا جا أو أه متقنحوها قدوميها بربارت ورسنجلي أيام متقنحوها محمد جينو حسين وحن سلام يا رمان متقنحوها دلنير ورسنجلي أضياش معلمين ت وحنا الله متقنحوها عمري عبد الله مال كستو إيجوجان إني نوقد ضيدان وناجان أو متقان حوا إسكو حركان وأسيدي متقان حوا إنه ولا برتون ولا يقين إنك استوى متقان حوا ضد غرب الجوج أو متقان حوا هذا إنك هو يقار إسكت ديدين لكن حلنا هاي إنك استوى مال أوجوج إنه نوقد ضيدا ذلك يدي بد مال كستو أوجوج وحنا متقان أم هاد علينا ضد كي وناجان متقان سوق كينا وعي عمري عبد الله صومالي دوا تقانا وح الله إله إن هري وكل مجنى وح ما أنت قبل لعبها يا ما كلن كاسو إن كونان دعيسهين كونان تاجيرين نبات جليدة وناكسن إسلامك وسوق فرحة كجرت قبل كشبي الله ده لحق تعصو ما عليك يقولش الله دقي مرتجلين ت يقبل كشبي الله ده لحق يسوع مالده سوقت مد يمرتجلي سيا ما أنت اللي جو أنت كده حلي قرح يو وح كوين إسكدا في حبض بالصلاة إسن كييرين أنت فرحت يونجا كنت أيام ما أنت أوردك ناي ذلك كافر أفريقيا جوجشان وحاسوي مد ما أهن ورسنجلي وحاسوي تمد أول لقى عسومي سوماليوي وحاسوي راح هذا جوجش ورسنجلي وحنوشي جينا ما ملك قبل كشبة الله ده حق إياه ولا عليها عمري عبد الله أو جو ذلك جوده هي سيء دبدبة إن أي سيدا ناقل أو صاحب بليان وواحد لغفر حق أو الله اللي هادي أدل لغفر حق نبت جلية ما أنت كجر تقبل كشبه هذا الحق يكون مرتجليه يسو سومالي أو سومالوينو مجال هذا إن عاصمة مقدسه نبت جلية كجر تقبل كشبه هذا الحق ما جرت مدة صو ما أنت واحد لغفر عنك هرا أنت النجارسي سي أو الله اللي هنبت جلية كشقة أجري حسنات بدنا الله كشيء ونكون واقف تاجرينا ونكون قرب استاجينا ونكون فرحينا وأنا واحد لغفر عنك هرا اللهم استعان وحن وشيغينا ولا لها ان دبدها جرو او قربو دينكا سيده اونكو كلا جرو اونكو وحان جوغنا دالكا كوفر افريكو غار اهان كيبتون اني سيدا سو كلا او سو حنبليهيان ان اسوغو تغان الله يله يو وانا يو كموجيان وا وخ مانتا لوغو فاني كار او الله يله ان مودن ان لو حنبليهيو او مودن ان الله يله لو غرب استاغ هير كو جوغنا اسو غرب استاغ هير كان جوغنا بسم الله الرحمن الرحيم وعن هلكا اسوغ نيمد
dhalinyarada barbaarweynaha Cumar iyo Cabdalle oo ku kulmay South Africa waxqabad badan ka muujiyay dadkoodii heelay hool garab istaagay wanaag badan ka muujiyay dhalinyarnimada ehelnimada qaraabnimada kulankan waxa uu soo qaban qaabiyay dhalinyarada Cumar iyo Cabdalle waxaan ku taageerinaa wanaag badan iyo farxad badan ee beesha ay qabto ee walaalaheed kaleente ee dibadda jirto ama dalka Soomaaliya ku suganbo in ay kulankan kulan lamid oo kale ay ka sameystaan qof kasta oo dhalinyaro Cumar iyo Cabdalle oo barbaarweyna ay ismuujiyaan ee Cumar iyo Cabdallenimada ay muujiyaan dadnimadii waxqabadkii lagu yaqiinay in ay soo celiyaan waayo wax badan la ismuug yahay dhalinyarada Cumar iyo Cabdalle waa la kala tagay qurbaan loo kala batay dalka dad badan hadda inuu jiray ma u malay doono waxaan u malayaa warsangili wax badan ayuu Soomaali soo maamulayay wax badan uu joogay marka waxaan ka codsalahay dhalinyarada barbaarweynaha ah ee isku xil qaama sida Norway oo kalente Talyaaniga oo kalente Jarmalka oo kale dhalinyarada Cumar iyo Cabdalle oo ku sugan waxaan rabnaa in ay walaalahood ku sugan dalka South Africa ku taageeraan wanaaga faraha badan leh ee kulamada ay ku sameynayaan kuna taageerayaan Cumar iyo Cabdalle nimada ee muujinayaan culimada diin badan ka soo qayb gashay wax garad badan aqoonyahanno dhammaan ummada Soomaaliyeed oo dhan waxay maanta farxad ahayd Cumar iyo Cabdalle ku kulmay South Africa ay dadka Soomaalidu wax farxad u ahayd marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha dhalinyarada ah barbaarweynaha Cumar iyo Cabdalle ah ku sugan dibadda waxaan u jeedinaynaa baaq ah in ay wanaagaan faraha badan ee qabanayaan walaalahood ku sugan dalka South Africa isku xirnaan in aan sameyno maadaama aanaha barbaarweynaha Cumar iyo Cabdalle joogo qurbaha Afrika iyo Aasiya iyo Yurubba intaba waxaan ka codsalahayn in aan isku xirnaano sida inta badan aan hadda isugu xirannahay in ka badan la isugu xiro dalkii Soomaaliya iyo dibaddaba aan isku xirnaano inkastoo hadda aan wax naga haleysneen wax dhibaatoan aanan qabin laakiin dadnimadii dhalinyarnimadii ayaa waxaan u maleynaa in xoogaa hakad yar ay naga gashay laakiin waxaan jecelnahay maadaama aan ku sugannahay dalka South Africa in aan anukana aan muujino dadka Kambala jooga Warsingiri wax badan oo wanaag ay qabtaan waa ognahay maamulka gobolkay u hambalyeeyaan way ku taageeraan wanaag badan oo walaalkood oo maamulka waxaan halkaan magacyadooda ku xuseynaa Faarax Xasan Xuseen oo ku sugan dalka Jarmalka waxaan halkaan ku xuseynaa Shariif Abgaalo oo ku sugan dalka Talyaaniga waxaan halkaan ku xuseynaa Abgaalo Maxamed Maxamuud Abgaalo oo ku sugan Kambala walaalaheen dhalinyarada ah oo barbaarweynaha ah iyo gabdhaha dhalinyarada ururka haweenka ah waxaan halkan ugu mahad ballaaran ugu jeedinaynaa gabdhaha kaalinta wanaagsan ee nooga muujiyeen ee nagula soo xiriireen ee nagu taageereen anukoo ah walaalahood beesha Cumar iyo Cabdalle barbaarweynahooda ee ku sugan dalka South Africa oo ku taageerinaya wanaagga faraha badan leh ee noo qabteen gabdhaha dalkii Soomaaliya iyo dibaddaba Maryan Cabdulla Qorgaab iyo Felix Aroone iyo gabdhaha lamidka ah iyo gabdhaha ku sugan dalkii Soomaaliya oo nala soo xiriiray walaalahood barbaarweynaha ku sugan dalka